damaan bulshada qaybeeda kala duwan waxaan ka oosanaynaa si sharaf lagu oosanayna in hay'adaha amniga ee danta guud ee danta qaranka ka shaqeynayeen la garab istaago lama taaban karaan maanta laga bilaabay sargaalka qabaleegiisa wax lagu ruux wax lagu yeelo adaa ta dayaqa bal adiguna lafaha ka soo qaad adiga hadii lagu garaac ka war ilaa driskan xidnaan mayno aniguna commission unahan ma idin kun saraakiil unahan miisaan sooma ilmahaaga un ka soo qaad guriyeena kolka inta tagno ilmeena kolka aabaabeen ida intee lag baan u booliyowna ciidamada booliska deegaanka Soomaalida oo kaashanaya kuwa federaalka ayaa aad u sii adkeeyay amniga deegaanka gaar ahaan caasimadda magaalada Jijigo ay ku soo qulqulayaan martida ka qaybgalaysa xuska 18aad ee 29ka Hidaar ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubaha dalka oo qolo walbaaba ku soo bandhigan dhaqamadooda kala duwan Komishinerka Komishinka Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida sareeyay Gudcad Cali Siyaad oo kulan la yeeshay taliyaasha ku qoran xaafadaha iyo kuwa magaalada oo awaamir kala qaatay hanaanka shaqaa ayuu faray in amniga caasimada aad loo sii adkeeyo iyadoo la xoojinayo isku xirka ciidanka diyaar garowgii ballaadnaa aanu sameynay maadaama oo afar cisho kaliya ay maalintii ay inooga laabantahay 29ka Hidaar in ma garanaysaa diyaar garowgeena aynu sii laba jibaaro oo saraakiisha iyo saraakiil xigeenka magaraysa ay shirkan isugu yimid nin walba qadanaha ama eeriyada lagu og yahay wax amni darri ah haba yaraatay inayna ka dhicin wax magaraysa ay amni darri ah ninka ay qadanahiisa ka dhacdo maadaama uu diyaar garowgeena aynu dhameystirnay waa mid aad adigu ugu talagashay ciidan la'aan inama hayso gaadiid la'aan inama hayso oo gaadiidkii dawladda intisi badnayd gacanteenu ma garanaysaa ay ku jira hub iyo sanad la'aan inama hayso dhaqaale la'aan inama hayso wax yacni aan laynoo dhameystirin oo dawladda aynoo dhameystirin ma jirto keliya imika inaga wixii gideetaal inoogu lahaa ma aynu ku qasbanayn baa iyo kaabiga soo saaran waxaynu ku qasbanayn muxuu ahaa amniga inaan sugno amniga inaan sugno sidaad la socotaan martidii way soo gashay marti aad u fara badan baa yacni managementiga ayaa ku degtay qaar baa imika garoonka kasoo degaya afarta cisho ee soo socota dhammaantood ama saddexda cisho ee soo socota dhammaan martidoo dhan way iman doontaa marka qabalaha nin walba uu horjoogaha ka yahay wixii ma garanaysaa afarta cisho ilaa iyo intaynu ka ambabixinayn ilaa bisha afarteeda taasaas ilaa afarteeda ambabaxa iyo noqon doonta hadduu ilaahay yidhaah marka ilaa iyo inta aynu ka ambabixinayno in anteenkeennu uu taagnaado oo ma garanaysaa qorshe shaqo aan lahayn waa lagu guuldaraysaa inaad shaqo qorsheedaad samaysataan meel wixii ma garanaysaa dhaqdhaqaaqa laga arko in la gaarsiiyo tusaale kama soo qaad qabalaha koowaad dhaqdhaqaaqa yar kolkiiba garanaysa laga arko qabala walba 22ka qabale ee magaalada ay ka kooban tahay in isla kolkaaba la gaarsiiyo dhaqdhaqaaq noocaasaa jira waa inaad ka taxadirtaan waa in halka waxaasaa ka jira halkaas waxaasaa ka jira maxaa lagu baryay nabad baa lagu baryay information lagugu waa inaad samaysaan diyaar garowgeennii maalmihii ugu dambeeyey uultimada ayaan soconnaa maalmaha ugu dambeeyey maadaama oo ayn ma garanaysaa ay tahay waa inaan aad ma garanaysaa uu u sarreeyo dareenkeennu uu aada u sarreeyo dadka sagur lawiidkaasaan hadda ka hor ma garanaysaa idiin sheegay ama soo galowtiga ah guryaha waa in la baadho dadka iyadoo loo naxariisanayo guriga waad garaaci asalaamu calaykum baad ku odhan calaykum asalaam waa laguu jawaabi inaa isilin baad ka odhan hadduu axmaar yahay abroo isilin buu ka odhan kadib ujeedadaad u socoto ruux waa inaad u sheegto ujeedada noocaas iyo noocaasa socda amnigaan sugaya guriga inaan baadhaan rabaa si aad hadhow ma garanaysaa waxu sheeganay inaad dad ma garanaysaa nadaba socdo oo baadhitaanka naga ogaada nagu dartaan rabaa waxaan ku soo gabagabaynayaa dhammaantiinba in hawsha ma garanaysaa culays kale ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu astiro diyaar garowgeedina waan samaynay in ma garanaysaa dhammaantiinba aad u diyaar garowdeen yaan ma garanaysaa yaan idinkula dardaarmayaa maan idinku amrayaa ta kale la dhaqanka bulshada bulshada
سن حريص له الله دخو نوالو بجبر بعد دشي جبر باكو دشي تو باكو دحدي بالله يا با جبرها يويلشة يوضياشة يعلم هذا روح البمسب كيس إن لقوا حرمي وين أصل كوا تروح عن أديجو هلكرة هدي أشرع إجا كوقف إن أشرع إجا جيت قاعد قاعد حليق ده وين قهر لا ما قاعد قاعد ذكر محله قاعد محله لو قاعد قاعد ذكر شرع يقول روح أنا كوقف في واضح إحنا طيب أكو فلان ولي بقى تضبط كان ما دام أو ما قرنا يسويه هوش أنا يروح صوف في الله هاي روح كرش كذان عدو نما لو قرش كيو وين لقبته وإن ما قرنا يسويه برشة قيبي هي كل دول حريد انت الله سبحانه ما قرنا يسويه الله سوق إسلا كل كبر روح وحوية لو قالوا ليو تشيلوت واحد اللي هذا عن ما قرنا يسويه عن سمينين ان ويدرا مركا دادك قعان قادك هل دايان لو قعان قادن أركو دوني ها هذا وحو دوني ها أمن سنادو هذه أنا محاط ما قرنا يساعد فوق صوانتي أبنك إنا سوكت هذا روح ندر بحن ماذا أبنك سوكر ولا سوكر روح هذا ساو طابن ولا سوكر أبنك هذا روح ساو طابن بلا سوكر لا ما طابن كرعن ما أنت لقى بالله بس رجالك قبل يجي سوى حلقو روح حلقو يلو هذا تضيقة بل هذا يقولون لفها كسوقات هذا حتى لو قرأ كور اللي أنا دريس كان حنان ما ينون أنا يقولون كمشون نهان ما يدين كل سراكيل نهان من سان صوما الما ها قوم كسوقات قري أنا كل كان تقولون الما أنا كل كأبا بيني ده إنتين لك بنو بوليونا إن بدن بنو بول نوال نوال بس هذا سكر ونات كسوقات ده لو بيه كم حان يدين كل دردار ما يقع عن قاده اللي هذا إنه نجح حران يه أمني جانا والله سوق يدون لك عن قاده geesta kale taliyash looqab ta kulan kan ayaa dhankooda ballan qaaday in ay adkeynayaan nabadgelyada iyaga oo kaashanaya bulshada deegaanka waxaan ku jirnay bishii aan hidaar oo dhan diyaar garow si guud ciidanka ka shaqeeya caasimadda jigjiga diyaar garowgaas oo ku saabsan xuska maalinta 29 hidaar oo maalmihii ugu dambeeyay ku jira marka waxaan ballan qaadayna halka ka ballan qaadayna إن شاء الله تعالى دولا إلى حق ربك النقطو مناسبة داسين إيش أمني أقول ما تا دولا إلى هذا إن أمورتك كفنيرك جودة ده عن جبعينا سي طيب أنا فري إن شاء الله تعالى دولا إلى هذا هؤلاء هي قرشة إنه إنه قرشة سنة شقلا أمني عاصمة لك قرشة خيني أنا وحقه وقع مركز كوادي مركز لوادي مركز صدعات با أمني وعول با وحقه ري أمني إن أمني اللي يلو مناسبة داسين أمن كده ما تو diyaar garow badan baan ka sameeynay haday xaq ciidan iyo xaq gaadiid iyo xaq aan bulsho bulshada inteeda wanaagsan ee ka shaqeeyaysa amniga haday taayba inta waan diyaarinaa aan martidanaga aan hada inteedii hore way soo gashay martida intii badnayd intii kalaan way soo galeysaa marka waxaan ballan qaadanayaa insha Allah ta'ala hadii la yiraahdo in amniga ku dhamaato guud ahaan bulshada deegaanka halka waxaan kala dardaarmayaa marka koowaad iyo marka labaad waxaan ka codsanaynaa إن لا شقيا هذا أمنك وعول بوا حكور يا أمنك أمنك إن لا شقيا إن الجرب استهجو أضي يو علماء أقويهن دخاتير لما برشة قيبة ذكر دون وحن قصر إن وصل شرف لو قصر إن إن هذا أمنك أتن تجود أتن تقرن كشقيا إن الجرب استهجو أمنك إن لو taageero in amniga laga la shaqeeyo yaan balan qaadayna ga waxaan wana da balka ka balan qaadayna oo la fulayna Ilaahay idmo awamirta dad la siiyay in nabad galiyo dadkaasi ay noo yimid martida noo ahay deegaanka noogu yimid dhamaantood inaannu macnaha si hagar la'aan ah wax ugu qabanayna macnaha oo nu hagar baxayno qoomada qaanaya shaqadanada ay say tahay u gudanayna iyo waajibaadkana saarna ay say tahay u gudanayno